شنو أرد سيد علي أيام مر لوات مر سيد حاد بفلنقيننا سيد علي أرد سولي ويتاجن تاي عدد كسوم على إن إيش عندك تاي هو يتاجن ما دام الدين له حكومي عدد كوع سويدنا من دولة توجد أنتو إن شيخ محمد عبد الله كل سؤال لو يدي إن كان ما دام قف أو جوبي أصلاً من الجوبي كرا وحش جدا سيد علي السلام كوي خبطه إن أصلاً الجوبي كرا أو قف جوبه إن مركزي أي مذهبته أي أنت بدل أي رقم إن عدد كمسلمين تاي خبطه إن قف كهدو واحد جوبه islawixii uu sameeyay lagu sameeyay laakiin in loo dhimriyo oo wax kale oo ka fudud lagu dilana ay banaan tahay bal waxay kula tahay sid cali ayaa toogan doona sayso loo toogan doona gooni waa maasan tahay sidaan la wada socono kiiska sayid cali macalin daawud waa mid ka mid ah kiisaska ugu saameynta badnaa ee Soomaaliya soo maray sanadihii la soo dhaafay kiis hadal hayn badan dhaliyay guud ahaan markii la fiiriyay gayiga Soomaaliyeed iyo meel kasto ay bulshada Soomaaliyeed joogto ama ay ku nool yihiin amma deegaanada Soomaalida sababtuna kiiska qaabka uu u dhacay iyo waxa weeye cida uu ka dhacay iyo cida uu ku dhacay intaba markii loo fiiriyo ayaa waxa waa kiiskani mid hadal hayntiisa iyo waliba xamaasadiisa iyo xiisadiisa watay hadana wuxuu markale ta si laba qarxay markii xukuma soo baxeen xukumadana dadkii eelada ay sid calay koor yimaadeen qaabka ay uga falceliyeen ay uga hor yimaadeen ba iyadana markale ta xiisad iyo xamaasad hor la kiiska si gelisay bulshada Soomaaliyeedna ay iswaydiima kale ta ku abuurmeen oo waliba qaarkood ay u digayeen oo hadalo nac xitaa bulsho keenaya ay abuurantay ilaa ay gaarto in dawladda federaalka Soomaaliya ay talaabooyin ka qaado dadkii arrimaha kiiskaasi ka hadlay oo xabsiga loo taxaabo dad fara badan oo arrinta kiiskaasi yaaba kala duwan uga hadlay oo aflagaada madaxda u geystay garsoorka u geystay dawladda u geystay ra'iisul wasaaraha la soconaa kulankii ama barnaamij looga hadlayay sidii dadka Soomaaliyeed ay ula jaanqaadi lahayn bulshooyinka kale ee dunida ee dhinaca maskaxda iyo waxa weeye maanka intii la furo dhaqaale abuur loo sameyn lahaana ra'iisul wasaaruhu xaabihii ama khudbadii uu ka jeediyay bay kamid ahayd waliba si gooni ah oo kiiskan iyo kuwa kale oo la mid ah dhinaca garsoorka ka soo baxay uu soo qaatay dadka Soomaaliyeedna uu ku dhaliilay inay mar cadaalad raadis yihiin markii cadaaladii soo baxdana ay garsoorka dhaliilaan intaasi oo dhani kiiska Sayid Cali wadooyin kala duwan iyo maraaxil buu soo maray bulshada Soomaaliyeed oo warbaahintu ay kamid ahaydna way hadalaysay waxyaabaha keenayna maalinba maalinta ka dambaysa kiiskani xamaasad horle iyo wado horle buu furayay oo jid horle ayuu yeelanayo halka markaan ka soo tagno hadda Sayid Cali waxa uu taagan yahay inkasta oo uu qareenkiisu sheegay inay cabasho labaad aadi doonaan maxkamadda racfaanka oo xukun ku fulisay lana sugayo in xukun dil ah lagu fuliyo oo kii labada maxkamadood ee gobolka Banaadir oo racfaanka iyo maxkamadda ee gobolku ay ku fuliyeen aha halkaas markii ay soo baxday waxa la yiriyaa dili doona dadka qaar baa waxay dhahayaan Shacab Cabdi Axmed dadaalkii uu bixiyay iyo carada ka muuqata markii la fiiriyo isaga gacantiisa ula bixi doona dadka qaar baa waxay dhahayaan sida saxda ahayd gabadha carurteedu haday qaangaar ahayd hawsha iyada qayb ka qaadan lahayd oo wiilasheeda waliba qayb ay ka qaadan lahaayeen kadib haddana Shacab Cabdi Axmed inuu aamini waayaba in waxa weeye ciidanka iyo askartan muamini karaa mise ma aamini karo waa kii aan maqlaynay in wejiga in laga furo moogiya aysan cidna ka yeeli doonin laakiin muhiimadu waxa weeye iyagu in goobta iman doonaan kuna qanaaci doonaan qaabka iyo qorshaha iyo waliba Sayid Cali dilkiisa laakiin xaqiiqadu ay tahay cidda toogan doonta inay noqon doonaan ciidamada booliska Soomaaliyeed ee awl horeba fulin jiray shaqooyinka kaleeta ee noocan ah ee dilalka ah ee dawladda Soomaaliya ay fuliso haddii askar la tooganayo ay tahay haddii ay tahay dad shabaab ku eedaysanaa oo xukuumad shabaab ku dhaceen oo la tooganayo amaba dad qaab kaleeto loo soo qabtay haddii ay yihiin taas baa dhici doonta sida la wada ogyahay ciidamada ayaana hawsha fulin doona midaasna wad la soconaysaan Shacab Cabdi Axmedna waxa uu sheegay isagu in uu guuleystay kaalintii uu lahaana uu qaatay oo ahayd aabanimo iyo gabadhiisa inay cadaalad hesho si tusaale gabdhaha Soomaaliyeed ugu noqoto maadaama uu taa ku guuleystayna waxa uu hadda sugayay ay tahay talaabada ay dawladdu qaaday iyo sidii kiiskan lagu fulin lahaa marka isaga kormeerka iyo hawsha in la xaqiijiyo ayuu ku dadaali doonaa laakiin wax gacan arrintan uma geysan doono qof kale oo reer Shacab Cabdi Axmedna gacan ma geysan doono carruurta gabadhaasi dhashayna gacan uma geysan doonto laakiin cidda fulin doonta waxay noqon doonaan ciidamada booliska Soomaaliyeed bay noqon doonaan sida caadiga ahayd kiisaska noocan oo kale ee iskuul booliska ka dhici jiray dilalka ciidanka geysan jiray waxa la isu weydiinayay ma Shacab Cabdi Axmed baa geysan doona mise cid kale to mise eelka gabadha mise ciidanka booliska kiisas dhawaan ka dhacay Galgaduud gaar ahaan magaalada Caabud waad oo waxaa la arkayay ay dadkii ehelada ahaa waliyudamka ahaa dadka dhintay ee la dilay lahaa dhigooda ayuu gacantooda ku fulinayaan tusaale ahaan
ويلك هذا قدام بي لوجود العابد وقكرته نينك لدا شيء نينك ودليبا توجش هذا كفولنا يي أو محكمة ضي أي جوبجو كهيد بولشدي لبضر إن لب كيد أنت يكن لتوجنا يبا أي جوبجو كهين مركز دتك وحيد هن ما دام أو عنو عرقنا كيس صنوع عنا كلاته وحجر كيس كلاته يينا دولات كمجالات الجوهر كدا عي أو استجنا سيدا سو كلاته دتك إهل ذا هاي جيستين أو قف إنتي اللي جد لي نن أضيعها كدي من النوان كدي لك الجيستة لأن يرى إنتي سواق بسطيان عند سوق جرتيني بيدلين مركب حابها سوي ديما هن كان بقى كم ده هيدلين مين دع جرين أول هرة أو مين نارك جرين كيس واليودمك وقعد هيس ولا بحاء أنت بدن عدة دي لك الجيستين جرتين أما دي لك فورين جرتين إذا ماذا بوليس كصوماليات بيا هيد وحكى له تو أو هوشن هذا سيف الضينة يدولة تلابوين كدوانا قادرين على dadkii ki arima han ka hadlay in ay xabsiga u wada taxawda ahayd iyadana fursad weyn bay noqotay halka ay dawladdu doonaysay inay hawshaasi gaartay oo maanta ma jiro qof gudaha Soomaaliya jooga oo arinta ka hadli kara markii laga reebo ashqaas kooban oo fara ku tirisa oo iyagana ciwaanadooda uu report ku socdo oo dibadda jooga laakiin gudaha dadka jooga arinta kiiskan iska lahaa ama dhinac gabar ha ka soo jeedaan ama dhinac wiil ha ka joogan hadallada hanjabaadaha iyo naca bulshada abuuray ee dawladda u hanjabay kolki intii hore oo taliyaha booliska uu sheegay dhawaan in maxkamada la horgeyni doono markii laga reebo dadkii kaleeto way ku qoos qaateen halkaas ayayna warkooda iyo hawshoodii ku soo gabagabowday dawladduna talaabo muhiim ah oo la xiriirtay waxyaabo dhaqan xumo oo aad u fara badan oo magaalada Muqdisho ka dhici jiray ama deegaanada kaleetaba ayay soo gabagabaysay kelima aha magaalada Muqdisho gudaheeda waxaan ognahay dad ka baxsanaa bay soo qabatay dawladda oo gaalkacyo gabar wiisil ka hadashay oo kaleeta lagu qabtay oo hanjabaad iyo hadal xun xun madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u jeedisay taliska booliska ee galmudug ay qabteen gaar ahaan magaalada gaalkacyo dhamaan marka kiiskan Sayid Cali sida uu u noqday kiis saameyn leh oo bulshada ay hadal hayso intaas oo biloodna laga hadlayay ayaa waxa ay keenaysaa in hadana uu noqdo kiiska loogu sugista badan yahay oo la isweydiinayo goor mu dhici doona cideeba uu ku dhici doona sideeba u dhici doona yaa fulin doona iyo waxyaabaha kale ee lamid ka ah ee dawladda Soomaaliyana talaabadaas hore ee ay qaaday ee ahayd kiiskan ay sidii ugu fiicnay daacad uga noqotay waa mid lagu bogaadiyo oo cid walba ay ku amaanayso dadka qaar ba waxay leeyihiin ma aanan filaynin inay cadaaladu sidan oo kale ta noqon doonto ee dawladdu sidan ugu diyaarsan tahay cadaalada laakiin kiiskaas waxaad moodaa in uu noqday kiis kamida kiisaska lagu qoos qaadan doono waxa jira kiisas kale oo fool xun oo arxan darro dhamaan dilalkoodu ahaayeen oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacay maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyay kiisaskaasna inta badan waa la soo qabanayay dadkii ka dambeeyay xabsiyada ayayna ku jiraan inkastoo ay jiraan dad kale oo muhiim ahaa oo bulshada Soomaalida indhow ahaa oo birmageeda ay macallimiin kamid ahaayeen oo dadkii dilay wali aan gacan lagu haynin haddana sidaasi ay tahay wali dadkii ehelada ahaa ee dadkaas ay ka dhinteen cadaalada ay sugayaan dawladda Soomaaliyana laamaheeda amniga wali ay sheegayaan cadaalad raadin doonaan ama ay cadaalad u raadinayaan waxaan ognahay taliyaha booliska gobolka Banaadir hadalkiisii ugu dambeeyay in uu sheegay in ay ka qayb gali doonaan ama ay la socon doonaan baraha bulshada iyo waxyaabaha ka socda si loo kontaroolo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka dhacaya halkaas ee kicinta dadweynaha qabyaalada isku dirka iyo kala qoqobka iyo hadallada xun ee macna la'aanta ah ay dhalinyaradu ay u qaateen wax sax ah inay yihiin loo soo gabagabeeyo ee gobolka Banaadir taliskiisu sidaas si lamida ayuu hawshaas u taagan yahay ee dhalinyaradii iyo odayaal iyo cid kasto dhawaankiiska ka hadasho maxkamad ee xabsiga la dhigayna maxkamad bay soo iyo iman doonaan sida ay sheegeen laakiin waxaan loogeyn kiiska maxkamadda ma intay iyagu Sayid Cali nool yahay bay maxkamad la keeni doonaa mise Sayid Cali oo dhintay bay maxkamadda iman doonaan lama ogo sida saxda 24 saac gudaheed buu sharcigu ogol yahay in qofka xabsiga lagu hayn karo wixii ka dambeeya maxkamad la geeyo laakiin xaaladaha iyo duruufaha iyo hay'adaha Soomaaliya oo aan ahayn kuwa adag oo nidaamkooda dawliga dhameystiran yahay ba waxay kalifaysaa in ay xitaa bila qaadato dad aan waxba maxkamadda la soo keenin horena way u dhacday mar walbana way dhacdaa deegaanada iyo gobollada iyo maamulada dalka ka dhacda magaalada Muqdisho ka dhacda waana ka dhursugaynaa xaqiiqada hadalkeenana waxa uu yahay kiiska Sayid Cali Shacabdi Aziz gacan ma ku yeelan doona ama fulinta gacanta taliska booliska iyo cid ay u xilsaaraan ma yeelan doonta shiina waa maasantahay in hal iyo laba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Sheikh Maxamed Cabdi Umar oo su'aal la weydiiyay su'aashan ahayday in qofkii qof gubo in la gubi karo kula tahay Sayid Cali la gubayo mid kale rabaa inaan ku weydiiyo dadka baraha bulshada ka dhibaatay dadka dibadda ku sugan sida Daar Cali soo iyo ninka lagu magacaabo Captain Ayub oo kale oo qabiilaadka iyo waxyaabaha baraha bulshada aad ugu hadlayay maxaa la yeeli karaa dawladda subax u qorsheysa
والله واري موضوع مدي مدا شيخة شيخ وح وكهد اللي يي وكجوابي وجزاء سيئة سيئة مثلها بيا هيد وقفك وحي وسميا مقابك يا من سيد وحفليين لو أبا المريو تاسو سيد كهد اللي يي أفرت مذهب سيد أوكا لقبان إن قفك لجودي له وحي وكدي له تصالحان وحنقنا هاي مارنك يوم القيامة وكلا توقفك هدي خي أي خي أي جيس عن لهين الجيس كودي شيء إن لوجا جري دهنا ساعة سيد وكلا تغني يدي حوله واحد الله يسوق قصاص دهنا والله كلا جري دهنا وقصاص تقدم كوح معنا لما هي إلهي إلهي هين النبت قليه بعوليس كذا يدي بعتذا هذا إسكال هل كاسو شيخ وكهل ليه سيد علينا وحنقنا هاي لما جو بدهنا سيد جرتا عادة رقن كا كجرتا دل كنا وتوجش قفكي وحاول يعرين تاسا مايا وأنا ميدي سك عادي ها ويرتاح أنت بدن دوني ده ويجرا ودمك عمل فلما ده هبت قاركود وقفك السدي ودي لو تصالحان قفك هدو قف بيكوتورة يسجنين بيلوتورة هدو قف الدب كدله دبينو يسجنو كدله هدي وقفك فرد وقفك كدله هنا يسجن فرد لقدله هدي وهراتي وانها كقول افتور انت هنا استنا السدي وكلت اللي قدله هدي وجاري مرسية جاري جين لمرسية هدي وكتورة إن لقتورة ودما سيدا استعمالا ايا جيرا او مذاهب تقار كود كرد اقما اما مذاهب تا ايهيستان قصاص صودا اي نوعا تاهوية ودما داس ايو دلال كاس كمجر تا صوماليا مذهب كنوا شافعي سيدا ان اقنا هينا دل قصاصا او توغشا اي مرايان قف كاستا او لغوس او لغو ان فولين ايو قصاص تي او فولي ايو حابا حدا محكمة دا كاسو عضانا ان كاستا او عارين دستور كلا حرير سيد مارك الله في ريو دا قفكي الانف بالانف قفك سن go ريهي اي كدشين متليان امده سومالييد اسكو ديركيدا iyo dowlad caayga iyo dadkii ay caayaan iyo qabyaalad iyo qurun halka ku faafinaya waxa kale ah ay dawladdu ku sameyn kartaa ay waa laba arimood akoonadooda in maalin iyo habeen la daba taagnaado riboodyo laga qoro way ogol yihiin shuruucda kala duwan ee maxkamadaha ee hay'adaha ee warbaahinta ama social media Facebook YouTube iyo TikTok iyo xaba kale ee la midka oo kale to dhamaan waxay leeyihiin shuruuc iyo nidaamyo la maro in la riboot gareeyo oo laga xiro akoonada waa qodob iyo qodobka labaad oo ah in dawladaha ay joogan maxkamad laga ogo tusaale ahaan waxaan ognahay daahir cala soo wadarka Netherlands uu jooga gudoomiyaha hore gobolka Banaadir engineer yariiso waa uu aflagaadeeyay aflagaadada engineer yariiso markii wasiirka warfaafinta ama afayanka madaxtooyada waan jiray wuxuu sheegay inuu daahir cala soo maxkamad la koray maxkamadiina uu kaga guuleystay oo waagi dambe la yiri dib dambe ugama hadli kartid waxaan ognahay kiis kale oo daahir iyo dahabshiil u dhaxeeyay kiiskana dahabshiil waxay sheegtay inay ku guuleysatay oo daahir cala soo waxaan ognahay hormuud iyo dahabshiil iyo markii hore to aad ugu hadli jiray shirkadaha laakiin markii dahabshiil maxkamadda ay la kortay way soo gabagabowday inkastoo isagu u dhigay labada kiisba inay is afgarad ay dhinacyadu gaareen hawshaasi lagu joojiyay laakiin dawladda Netherlands iyo maxkamadaheeda sida engineer yariis oo Allahu naxariista sheegay inuu kiiska kaga guuleystay ayuu sheegay marka isku soo wada duuduube dadkaasi waxay u baahan yihiin talaabo wada jir oo Soomaalinimo taasna ma muuqato maanta oo dadku damiirkoodu waa u dhintay waxaana ka wada taagroon saqiir iyo kabiir cid kasta oo indheergarad la filayay qabyaaladii baa ka taagroon qabiil ma dhahayna qabyaalad baan dhahayna because of qabyaaladu qabiilku waa wax saxa qof walba ilaahay baa qabiil ka dhaliyay li taaarufu way in akramakum inda allah bu ilaahay si daba dhigay adqaakum oo qofka ugu taqwada badan baa ka ilaahay ugu karaamo badan laakiin waxa dilay waxa weeye qabyaalad qaabka loo isticmaalo xalay baa waxaan fiirsanayay niman dhalinyaro ah oo Soomaali oo isu tagay oo qabiiladoodii oo dhan ignoor gareeyo yiri noo qabiil wax qabiil yiraahdaba anagu ma naqaano ee waxaan nahay Soomaali ee xalay baan marka taariikhdooda iyo dib baan u raacay oo waa niman ba isku xiran oo fara badan oo group dhan oo Soomaaliyeed oo ilaa 200 qof oo dhalinyaro hadda ka kooban wayo oo qof walba uu leeyahay qabiilkaygu waa Brank waxba kama jiro qabiilkaygu waa Soomaali waxaan qabiiladii iyo dilka ahayn la tacaarufudina la taqaatalo baad isticmaashan marka in dad noocaas intay soo baxaan jiilka maanta jooga jiil bedelo oo masiib la oo hagaagsan oo caafimaad qaba la helo moogiye kuwa maanta jooga ilaa mar raxima rabbuna
موجي وحوي دادا ولا ما توي شين عادي هذا ما سنت هاي برامج كان انت يا كسوق وين انت برامج كان برامج لم يكن دونه في امان الله.